Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo maamulaha hay'adda Mareykanka ee USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa la isku soo qaaday ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa Mark Green u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaad kale ee USAID iyo hawlaha ay Soomaaliya ka wado, isla markaasna loo baahan yahay in la sii ballaariyo. Ugu muhiimsan maanta shirarkan la yeelanay hay'adda USAID deeqbixinta Mareykanka mas-uulka ah, waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii isaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad ogtahay baba, wuxuu ra'iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasada loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii, oo hadda deen afiskii meel aad u wanaagsan noo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeya. Marka hay-adda iyada adduunka magacaan kule USAID, waxaan kula ballanay inay dardar gelisay kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Waxaan la soconnaba waddanka Soomaaliya 77% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dowliga deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa wax ka qabanaysaa siyaasada loo dhan yahay in nabadaynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shirar la yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah ka wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada, ayaan filannaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan, ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in u soo raraan wadanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay wadanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan iyo ay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa wadanka jira, tubiiqa ayaa jira oo arrimaha bulshada laga fariyay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay-adda USAID ee Soomaaliya kafal gasha. Marka howlwadeenadii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgalaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala. Hay-adihii dhigga ahaa ee howlaha fulinaynana shaqada ay wadaan. Dabcan waxaa lasa soo qaaday dee in xaaladda wadanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, deyn afiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Dee waxaan filaynaa sanadka dabeeqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagulaha la caafiya. Waxaa loo garanaa SNP, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayeen. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay, waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaana accountability-ga. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo booqasho shaqo ku jooga Washington ayaa kulamo joogta la leh deeqbixiyaasha caalamiga iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya shirka caalamiga ee guga, oo ay ku kulmaan hay-adaha maaliyadda dunida.